kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kasta oo aad daafaa caalamka aad ka joogtaan halkan waa janal kanali baaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii ay buweyn uu qadaran waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaasha ku meel gaarka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo xog muhiima oo aan idinkaga hayno kulankaasi imaaraadka carabta oo si toos ah ugu deeriyey saciidani oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax ka dhacay magaalada jowhar iyo faahfaahinno kala duwan oo laga helayo intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad naga cusubtiin aan idin xusuusiyo inaad sabskraib inoo saartaan youtube channelka aad naga daawanaysaan ee libaaxyada geeska daawada qodob walba warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qayb toose ee commentigana kaga soo aragta dhiibo waa tahay inu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed waad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan haboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen madaxweyne farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ee ku meel gaarka ah kuwaas oo daadihin doona inta laga dooranayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya howlaha labada gole aqalka sare iyo aqalka hoose madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa xalay waxa uu magaalada muqdisho caasimada soomaaliya kula kulmay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare ee ku meel gaarka gaagaab iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka mudane dhabancad oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya kulanka madaxtooyada ka qabsoomay ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu warbixinna la xiriirtaa hannaanka doorashada ah ee labada aqal guddoonkooda loo marayo ee ay labadan guddoomiye ee ku meel gaarka ay hagayaan waxaana madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo uu ku bogaadiyey sida xilkasnimada ay ku dheehan tahay ee ay u dadejinayaan qabsoomida doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyo waxa la gudboon oo ah inay ka hortagaan in la farageliyo howlahooda madaxweyne farmaajo ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in labadan guddoomiye ee ku meel gaarka ah uu faray inay gebi ahaanba ka fogaadaan waxyaabo uu ku tilmaamay inay yihiin dana shakhsiyaad oo ay wataan shakhsiyaadka qaarkood iyo dowlado shisheeye oo ay suurtagal tahay in cadaadisyo xooggan ay kala kulmaan kaasoo la xiriira inay soo saaraan shakhsiyaad iyagu way doonayaan oo uu ku tilmaamay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo inay tahay mid aan dhaqangal ku ahayn siyaasadda dalkeenna uu sheegay in shantii sane ee ugu dambeysay dalkeenna uu ka fogaa faragelin iyo wax u meerin siduu hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa labadan guddoomiye kula dardaarmay in mas-uuliyadda culus ee hortaalla ay si deg deg ah ku gutaan allana uga beriyey inuu la fududeeyo wuxuuna shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in cashiro laga barto waxyaabihii kala duwanaa ee lasoo maray uu sheegay inay yihiin taariikh lama taabtaana guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ku meel gaarka ayaa lagu doortay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kadib markii la dhaariyey xildhibaanada labada aqal iyaga oo wada jira waxaana si toos ah u doortay islamarkaana soo xulay xogahayaha amaba xogahayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka kuwaas oo u gartay inay yihiin labadoodii ugu da-da weyn labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya
مركنا دي أينو إجنانا إماراتكا عربتا يا ستوسا ودري سعيد عبد الله الدني وكمدا مشرحين تو هنقلتاجي ساكو قولي سشادة حلقة أو سريا إدل كنا دولة دا إماراتكا عربتا يا دي ديني تاغير تم مشرحني ماذا مدحوينها ومدحونها مامو الكبوتلان سعيد عبد الله الدني وأوبا هندق على حوغن إنكستو وصوص هارتي حلبان كبضنا فرتن حلبان دني أو إمارات ككلها اللي فرين وسن فلانينين أو أح إني سن تاجرينين أو إي سن دقالوهينين أيا هدا أو عدي قرش اللبات إساق أو حبنو كدو دو وزير ديسا أو وكلا ديري دلال دور رحوي قيبك تهايون وديري dalka London waa magaalada London halkaas oo ay kula soo kulmi doonaan mas'uuliyiin ka mid ah dawladda Britain safiirka waa safarka wasiiradan ee London ku qotoma ayaa hor dhac u ah kulan uu dani doonayo in halkaas ugu tago isaga oo la filayo in uu maanta ku laabto magaalada Garoowe kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya deni ayaa la filayaa inuu London kula kulmo shirkad shidaal oo uu ka beecinayo ceelal shidaal oo Puntland ku yaala isagoo warqad ogolaanshiyaha ka qortay ra'iisul wasaar Robert taas oo dhigaysa in uu madax waa inuu madax bannaan yahay inuu heshiis hor dhac ah la gaari karo shirkad shidaal haddii shirkadaasi ay aqbasho soo jeedinta dani waxa ay bixin karaan lacag hormaris ah oo gaaraysa 5 milyan oo dollar ka Mareykanka si doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya uu isaga bixiyo doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa inay noqoto tan ugu qarashka badan iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo uu haysto in ka badan 20 milyan oo dollar ka Mareykanka oo badankeed ay bixisay dawladda Qatar safarka dani ee London ayaa lagu dhex qariyay soo dhaweyn la sheegay inay halkaas ugu sameynayaan jaaliyada reer Puntland balse ujeeddada ugu weyn ay tahay la kulanka shirkadda shidaal ee dalka Britain laga leeyahay dani ayaa waxaa dhinaca kale saaran cadaadis kaga imaanaya siyaasiinta waxgaradka Puntland waa in xilka madaxweynaha Puntland uu iska casilo ama uu ka haro tartanka doorashada Soomaaliya wasiirkiisa dhinaca maaliyadda ee maamulkaas oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa shaac ka qaaday in dani uusan xilka isaga tageynin haddii xitaa uu ku soo guuldareysto doorashada Soomaaliya uu dib ugu soo laaban doono deegaanada maamulka Puntland halkaasna uu shaqadiisa ka sii wadan doono tani waxay ka marqaati kacaysaa in dani uusan haysan rajo badan oo uu ku sii joogi karo talada maamulka Puntland iyo sidoo kale rajo buuxda oo uu ku hanan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya markana hadii aynu weegnaan horkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta uu ah maamulka Hirshabelle wararka laga helay gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan Jowhar ayaa sheegaya in maanta halkaas qarax culus oo qasaare kala duwan geystay uu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Maxmed Dheere qarxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kolonyo ay galbinayeen oo marayay halkaasi wararka ayaa sheegaya in qarxan uu ku dhintay ugu yaraan hal askari isla markaana uu jiro dhaawac kale oo intaas ka badan dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan gudiga doorashooyinka heer federaal iyo askar la socotay kadib markii uu qaraxa haleelay gaarigii ay saarnaayeen sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo gurmad u sameeyay dadka ay waxyeelladu soo gaartay kolonyada la qarxiyay ayaa waxaa sidoo kale la socday siyaasiin iyo dad kale oo goobjoog ahaa kuwaas oo goobjoog ka noqday doorashooyinkii kala duwanaa ee ka qabsoomay Jowhar waxaana xaaladda lagu soo warramayaa in haatan ay tahay mid degan mana jirto wali waxa hadallaa uu ka soo baxay saraakiish laamaha amniga ee maamulka Hirshabelle ee kan degmada Jowhar ay ku aadan dhacdadaasi saaxiibada qiimaha badan markii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ee General Kenny Libaaxida geeska aad ka daawaneysaan waynigeenta
ادکو می‌آیند تین داوشه دور کنم که سعی تیم دو بکول می‌دانم غیر تقریبا هیچ قدری تینگا مدنو وحنا دیگه تگیاسی داشتیو نبود گلیو.